كان عينينا وعرفينا هلا يسيو وركع في مكان بسم الله الرحمن الرحيم داوديال لغيستيال مرول با جوكتان يسي والبا مقال كاني مقال كاني يدين سو غاري يدل هانتين وحدكو سو دواتان برهامش كان لحظة اللغتر كإرهار ديها يتيفي كشبه اللي مقالة مقدش مركلت سرقتون أكسن اسم قلون أكسن داو ديال اللي جستيال برامش كل هذا الأخطر كرر ديال تي في كشبة اللي وهذا دبادة دبادة كيبا وحد مركل حتان كرر جستان شبة اللي ميديا ندوة وحان سدوا كلا تروق الحرس كيس أدوه عشان ما أنت حدا برامش ك ما أنت وحاين كوبا وقرني أو أين ورئيسي اللي يعلم دونا هدي بور لك النقطة الدكتور عبد الولي جمال أحمد أو مركاسي الأخطر ك waxa uu ka soo shaqeeyay xarunta bacriminta ee asir ee dalkaasi Suudaan muddo shan sano ayuu halkaas ka howlgalayay sidoo kale waxa uu dhaqtarku ka soo shaqeeyay xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Harer Medical Center oo ku taala magaalada Hargeysa waxa uu dhaqtarku intaas ku shaqeeyay culuumta dhalmo-la'aanta Muqdisho Fertility Center oo hadda hal sano iyo bar furan ayuuna iminka ka howlgalaa ee dhaqtarku darajada koowaad ee jaamacadda waxa uu ka diyaariyay MBBS sidoo kale tana waxa uu si gaar ah waqti u galiyay mowduuca infertility ama dhalmo la'aanta muddo 8 sano iyo ka badan ah ayuu qabiir ku yahay ama qabrad u leeyahay xanuunada la xiriira dhalmo la'aanta barnaamijka maanta waxa martay markaasina waa dhaqtarkaas Cabdiweli oo aynu ka wareysan doono dhalmo la'aanta soo dhawaada in aan markii hore dhaqtar ku soo dhaweeyay doktor oo kaga mahadcelinayna waqtigaaga adina hortay sida uu aan aad markaasi noogu martiqaada xarunta Muqdisho Fertility oo horeen doktor ku soo dhaweeyay shabeel TV waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal markii hore waxa sharaxaad inaga siisa mowduuca dhalmo la'aanta waxa uu yahay aad baad ma sentay waxa soo ta dhalmo la'aanta sidaba waxa ama infertility waxa yaabaasi waxa loo kala qaybiyaa marka koobaad waa laba qaybo waxaa la primary infertility secondary fertility macnuhu laba qof oo lamaana oo muddo 12 bilood ama hal sano wada noola iyagoo kulan joogta sameeyay waxyaabaha awlaada laga hortagay aan isticmaalin ay marka hooyada isku guul dareysato inay ilmacluushada galo ama uur ay qaado ama sidoo kale waxa la oran karaa laba qof oo lamaana oo jooga muddo 6 bilood haddii age-ka hooyadu ka sareeyo 35 sano ma waxa la xalaamsan yahay hooyadaas waqti fara badan oo ay wax ku sugto ma haysato taasina waxay markastaba ay soo dadajinaysaa inay hooyadu waqti fara badan aanay haysanin taas markaa loo galay qofka dhaqtarka loo baneyay inuu wax kasta oo dhasha ku saabsan u qabto ama waxa la oran karaa secondary fertility waxyaabaha hooyo muddo wax dhashay ama history hore ama ma aha noolaado ama you know no laakiin hooyo hal mar ku guuleysatay inay uur qaado oo muddo 2 sano ka dib macluusheeda gali waayeen iyadoo isla markaa kulan joogta sameeyay aan isticmaalin waxyaabaha dhasha laga hortago markaas la oran karaa secondary fertility labada nooc waa loo kala qaybiyay fertility-ga ama la cilad dhalaanta way doktor marka Soomaalidaana faham intee le'eg ayay ka haystaan marka mowduucan dhalmo la'aanta horta Soomaalidu badan faham kala duwan bay ka haystaan ummada Soomaalidu waxa ka mid ah bulshada markay noogno bulshanka awlaada aad u jecel kalgacayl ahaan Soomaalidu sidoo markay isguursadaan ama marka saa isku aroosaan su'aalaha u badan ee labada qof ee lamaanaha la weydiinay waxa kamida gabadha uur ma qaaday uur ma leedahay waxa la siyaabo kala duwan marka qaar waxa laga yaabaa inay ku yimaadaan lamaanayaal 3 bilood 4 bilood reer lahaa oo kula dhash way naga raagtay markaana caafimaad kuma qabo in haba yaraatay wax dawo la siiyo laakiin waxa la oran karaa dhash way ka raagtay markay muddo hal sano oo reer la yihiin ay markaa waxba ay suroobi kar waayeen marka lagu leeyahay cilada dhalaanta ama infertility macna wax weeyaan in hooyadu uur qaado unba yara yaraanaya marka cilada jira unba sababi karaya marka conceive-ki hooyada uur qaad lahayd ayaa diminution ba ku dhacaya
marka hooyadu uurka horo ma qaadaysaa marka waa marka laakiin labada qayaxba muhiima ee sharagan ama idhasha ama infertility-gu waxaad shaban kartaa waa nidaamkiisa marka sax loo raaco waa wax hooyada u daneynaya waayo caafimaadku ma ogola laba qof oo lamaana ah oo muddo hal sano gaadhin in dawo dhal ama waxba haba yaraata la siiyo waayo waxa la doonay sababtaa sharciga dhasha wuxuu qabaa laba qof markay isguursadaan boqolkiiba labaatan wax ka yar ayaa ku uuraysan kara saddex bilo horeeya dadka boqolkiiba lixdi waxaa ku uraystaan muddo lix bilooda boqolkiiba sideetan shan waxaa ku uraystaan muddo hal sanaa waxaa la dhahaa boqolkiiba sagaashan iyo dheeraadna waxay ku uraysan karaan muddo afar labaatanba macnuhu laba sanaa maadaama chaaniska uurku marka horeba uu yar yahay waa sababta keenaysa inaan wax dawo degdeg loo siin ta labaad ciladdu waxa weyn hooyadeen markay reer yeelato haddii bisha afraad ama bisha saddexaad dawo lagu miiso oo hooyadu dawo qaato ay uur qaadi weydo stress ama walbahaarka ku fura wuxuu keenaya inuu mustaqbalka dhashay uu madowgeliyo waayo hooyadan waa la guursaday saddex bilood bay reer laad dawo dhal bay qaaday haddii islamarka afar bilood ama shan bilood dawo iyadoo qaadisa uur qaadi weydo waxay sycolojan maskixiin iska dhaadhicinaysaa inay sidiga caadigeed uurna ku qaadi weyday dawadiina ay uur ku qaadi weyday markaa problemka nafsiyan ku furmayaa wuxuu keeni doonaa inuu mustaqbalkeeda dhasha uu mugdi geliyo sharciga dhashana wuxuu hooyada ka ilaalinayaa mar kastaba inuu walbahaar ku beermo oo qofka la fahansiiyo waad isku cusubtihiin muddo hal sanaa jaanisa siiya waqti ku filan wada qaata waxyaabaha muhiimka loo sheega waxa weyaan kulankoo kale xiliyada muhiimka ama xanta hooyada diyaarka noqonayso in consultation aan ka siino laakiin wax dawa haba yaraatee ma siino maadaama aan isku dayna inaan habka dhasha infertility-ga international-ka dunida la raaco aan jeclan aan sidoo raacno marka wogii bukaano fara badan oo maalba iyago xanaasan iga baxaa jira laakiin alxamdulilah dhowr biloodka bil kadib aan laba markay ur yeeshaan maanta iyagoo faraxsan bay soo noqdaan qaar waxay yidhahaan maxaa doctor adigu dawo noo siin laaday maxaa dawada noogu diidaysaa aan waxaan u sheegaa in waqtigan loo baahan yahay in jidhkeedu uu si isagu caadi oo ay uru qaadi karto waa gartay marka goorma ayaa jirka u diyaarsan yahay in uu ur qaado hooyada jirkeeda waqti walba ma u diyaarsan yahay inuu ur qaado mase waqti gaara ayaa jira bal arrintaasna iyadana xog inaga sii doctore horta hooyada mar kasta oo qaangaadh noqoto oo ay qaangaadho oo xamaheeda la diyaariyo inay uur qaado waa wax diyaara laakiin cilada u weyn waxay ka taagan tahay ragga iyo dumarka habka ilaahu kala awuray baa kala duwan ninku waxaa every time ama every hour ninku waa fertile ninku xilli kastaba isagoo waxaa nool isagaa awooda awooddii ilahi isagu gacanta u geliyey inuu kulan sameeyo baa ka xigtay inuu xasharaadkiisa nool dibadda u saaro laakiin hooyada iyada ugxanta ee ku dhalaysa ma maamusho kulanna kuma xidhna kulan aanna kuma xidhna gabadha gashaantida la qabo iyo gabadh aan la qabin xanta isku sibo shaqaysaa bishiiba hal mar bay soo baxdaa kadibna tubeska iska timaadaa waxay noolaataa laba toban saac ilaa afar labaatan saacadood haddii tiinin kashana way la falgelaysaa haddii ay weydano iska dhasa waayo hooyadu bisha dhan waxay ku leedahay afar labaatan saacadood waxaa laga yaabaa afar labaatan ka saacadood ay dhaafaan inay bishaasaa ku khasaarta markaa maadaama chaaniska xantu ay dumarku noosaa yar tahay isla markaana aan wax mar walbaba la soo saari karo unahayn waa sababta dadka loo siinaya time wada qaataan markaa waayahay waxaa jira aragtiyo kaleeto doctore waxaan maqalnaa mar walba islaanta markii ay mayrato oo dhiigga caadada ay ka mayrato yaysan ku seegin si markaasi uur ay kugu qaato taasi ma wax cilmiyeysan oo scientific evidence base aha mase waa wax iska sheeko ah oo kutrikuteen ah horta soomaalidu ama bulshooyinka caalamka siyaabo kala duwan baa arrintaa looga hadlaa way jiraan dumar markay dhiigga ka qubaystaan uur qaadi karaa waa beersinta jaar sababtaa waxay ku xidhan tahay cycle-ka ama dhiigga gabadha intuu bishii ka maqnaado haddii qofka dumarku ay dhiiggeeda ku hesho koo labaatankii beriba mar ama laba iyo labaatankii beriba mar kasha inta badan waxanteeda waxay ay dhiiggunu ku yaalo toddoba cisho ku yaalo taasi waxay keenaysaa inay qaado ukxanti ninku saddex cishee noolaan karta haddii habeenkaasoo kale toddoba beri u dhiigga ku yaalay habeenka sideeda daahirsatay kulanto biyus ninku waxay noolaan karaa sideeda iyo sagaalka iyo tobankay noolaan karaa marka gruubka dumarka caynkaasi waa sax oo uurka way qaadi karaan gruubka labaad ugu badan waa dad dumarka sideed labaatankii beriba mar hela kuwa xiliyada u badan tahay inay uur qaadaan waa afar iyo tobanka shan iyo tobanka iyo lix iyo tobanka gruubka saddexaad ee u badan dumarka waa dumarka soddonkii beriba hal mar hela dumarkaasoo kale inta badan waxay uur ay qaadi karaan shan iyo tobanka lix iyo tobanka toddoba iyo tobanka marka waa gruubis waxay ku xidhan tahay dhiigga ka imanaya muddadu ka maqnaanayo hadduu hooyadu ka maqnaado koo labaatan beri uu toddoba beri ku yaalo markay ka daarsa way qaadi karta waa sax taas markaa laakiin waa qayb ka mida dumarka laakiin dumarkao dhan maaha maaha waa gartay waxaan rabaa doctor inaan ku weydiiyo wax badan ayaad markaasi oranaysaa oo u baahan in la jilciyo la kalana saaro waxaan ku su-aalayaa marka maxay yihiin sababaha waxyaabaha sababa ee dhalmala-aanta maxaad inooga sheegi kartaa
horta marka la leeyahay hooyada dhasha ka cabato infertility waxyaabo kala duwan baa keenaya waxyaabaha qaar waxa la leeyahay keen baadaan systemka ama reproductionka labka iyo lamaanaha habdhiska taranka ka yimaadaan oo si toosa uga imanayaan waxyaabaha qaarkoodna waxay ka baxsan yihiin habdhiska taranka laakiin dhashay saameynayaan waxaan marka koowaad ku horreyn doonaa waxyaabaha aan habdhiska taranka ama reproduction systemka aan ka mid ahayn ee dhasha laakiin saameyn kara kow waxaa ka mid ah ajka da-da da-da rag iyo dumar laban kala qaadaynaa tusaale ahaan rag oo kale inta badan da-du dhasha ma saamayso waayo raggu wuxuu siisaba leeyahay isagu waa production oo isagu xanbu soo saara markuu caawo kale ninku uu xanso oo la sameeyo waxa uu istoorgarowdaa muddo laba bilood iyo afar cishaa waa sababta keensa ninku inuu lixdan toddobaatan sideetan sagaashan ku dhalo oo isagu wuxuu maada xiniinsu inta kale way nasanayaan bishii baa lamarba shaqaynayaan ugxantiis waxay storage ama kayd ku tahay widmiska meel adha waxay ku noolaataa muddo laba bilood iyo afar cishaa laakiin qofka dumarku marka ifka timaado waxay la dhalataa xaddi ugxana ugxantaas waxaa la hunanta hooyada calooshaeed markay ku jirto kale waxay leedahay ilaa iyo shan bilood markay joogto ilaa waxay leedahay lix milyan ilaa toddoba milyan ugxana toddoba bilood markay soo gaadho waxaasoo hal milyan ilaa laba milyan markay dhalato afar boqol afarta kun ilaa konta kun markuu dhiigoora ku dhaco afar boqol ilaa shan boqol marka gabadha markay qaangaar noqoto afar boqol shan boqol ba hadhay markastoo qofka dumarka ajkeeda kor kaco ugxantooda yaras waay hal sana duul macaloosha geli waayo xisaabteeda waxaa ka maqan labiyo toban xabo ugxana markastaba ajka dumarka uu saameynayo gabadhba gabadhay ka yartahay taanasoo uurkeedu ka fiican yihin laba arrimoodba kow ugxanteeda badan laba tayada ugxanta wanaagsanayanaya iyo waxyaabahaasa inta badan sababa inay aada u fiicnaadaana sameeya doctore marka in gabadha ay bil kasta ay maaragtay dhiig uu ku dhaco ma waxa ay ka qayb qaadanaysaa in ugxanta jirkeedu ay yaraato mase in ay bacriminteedu ay fiicnaato ayay ka qayb qaadanaysaa haa qofka dumarka haddii imika tusaale waxaan ku jirnaa bishii la toonaad soo maa qof kasta oo dumara oo adduunyada guudkeeda ku nool bishii koobiyo tobnaad iyo labiyo tobnaad waxay ugxan badnayd koobiyo tobnaad waayo bishan labiyo tobnaad waa ka soo qad akoonkaaga maanta lacag tobankaa dolar baa kugu jirta haddii tobankaa kun dolar kusa aada maanta hal dolar kala baxdo wax kale kusoo darsamayaan ma jiraan halkaa dolaraad kala baxo xisaabtooda dhiman soo ma marka bishii labiyo tobnaadna halkala la baxday waxba ka dhiman soo ma waa saasoo kale ama waxa waa store haddaad waxa la baxday uu ka maqay lakiin xilliga weed uurka qaado safe waa noqon kara waa sagaal kubal ma sagaal midhow waxaanoo badbaadi karaa waa gartay doctore marka hooyadu ma jirtaa da' gaar ah oo ay ku joojiso dhalmada oo cayiman oo da'daasi dhalmada hooyadu ku joojisaa la oran karo horta markasta inta badan fertility waxaa loo kala saaraa dhowr qaybood qofka dumarku markay da-da soddon iyo shan gaadho waxaa la boqolkiiba ilaa soddon ugxanteeda hoos bay usii degtaa afartan mar gaadho waxaa lanaya boqolkiiba lixdan bay soo degtaa inta badan haddii qofka dumarka afartan isho dhaafto chanas uurkeeda dhabahantii aada buu yaraanaya haddii ayna mustaqbalka marka hore ayna awlaad fara badan soo dhalin oon storagekeeda wax fara badan aynagu jirin marka inta badan dumarku inkastoo sharci kale waxa odhanayaa anytime hooyadu mansas ay hesho still hope baa jirta markastoo qofka dumarka dhiig ka dhaco ama dhiigga helayso weli raja jirta taasina waa qodob kale oo isaguna konton iyo saddex bu sida qaalibka dhiigga dumarka ku go-aa konton laba ilaa konton iyo saddex isagoo marka qaarkood ka horeyn kara oo laga yaabo gabadhu inuu soddon ama shan iyo soddon kaga go-o taasoo u sababtay wax hidaa oo haddii inanta hooyadeed ugxan yara iyadana ugxan yaraansa marka dhiigga hore uga tegaya hooyada ilmaha badan dhashe ee soomaalida ay u taqaano hooyada dhasheyda ah iyo hooyada aan ilmo badan dhalin ee laga yaabo halda iyo maaragtay labada in un ay dhashay oo keliya maxaa farqi ma jira oo u dhexeeya labadooda ay ku kala duwan yihiin marka xagga dhalmada iyo bacriminta suurtagelnimadeeda laga hadlayo inta badan horta hooyadu inay awlaad badan dhasho laba arrimood baa u sababa in ay hooyadan iyadoo da-yar guursatay ayna isku xiga u dhasha iyadoo xataa kaa qof hooye ugxanteedu yarayd inay markan hore hore guursatay yaraan ku guursatay aruurteedu isku xigeen taas waa mid iyo sidoo kale inuu qofkan isagu hyfertail yahay ama qofka lamaan la wanaagaya ay ugxanta fiicantahay taasna iyadana qaybay ka noqonaysaa marka qofka ayskaas waxaa ka mid waxyaabaha kale aan habdhiska taran ka mid ahayn istraska ama walbahaarka waxaan ka warwarka hormoonadan waxaa jira hormoonadu kala duwan hormoono maskaxda laga soo daayaa qaybta hypothalamuska marka qaybta maskaxda bituri kusoo dhacaan taarget organkooduna waa overiga ama waxaan sida imanayaan haddii hormoon LHF such baa la dhahdaa hormoonas inta badan waxay diyaariyaan ugxantay diyaariyaan labada hormoon marka maskaxda laga soo daayo hypothalamus soo daayo waxaa resting grotobin hormoonis baa lasoo deynaya marka active yaga laga dhigay jirka lagu soo daayo labada hormoonkay soo baxaan si toosa
waxay u overigi boo imanayaan ee hormoonka LHL wuxuu inta badan ku dhagaya ee ticka salis unugyada overiga ku yaal tigaya FSH kuna isaguna si toos ah baar granulus salis marka ay labadaas ay saas sameeyaan waxa dhacaya granulus saliski marba waxa ku yar progesterone saarayo marka ticka salisku ku badan yahay testosteronka basement membrane buu ka toos uga gudbaya kadibna waxa lagu cilinaya granulus salis waa lagu cilinaya kadibna hormoonka estrogenka la soo deynaya taas waxay sababaysaa inay gidaarkii makaanku diyaariyo hadii markaas oo kale ay hooyadu warbahaar gasho hormoonaas xadiga lagu filan lama diyaarin karo iyadoo dhasha si toos ah saameynaya waxaaba kala kamid way doktor halkaas marka aan ka dhax galo waxa markaasi ku baxday badan inta badan waxa aad kugu baxday luqadii oo medical language ahayd ama medical terminology ahayd si kale ma u dhigi karnaa marka sharaxadan aad aadka u sharaxday ee isbeddelka unugyada iyo sidoo kale to minka xaaladaha oo marayay baxrimintiisa aad ka sheekaysay bal si kale sharaxaad inoogu sameey salaam kale waxa jira hormoono maskaxda laga soo daayo hormoonas waxay leeyihiin meel hormoon kasta meel u qabsado leeyahay oo shaqadiisu ay tahay kadibna marka hormoona boonta ha hormoonka marka maskaxda lagu soo daayo ee wax sidoo himanaya way u hantu wakeed qofka dumarka wax sidoo ugu jira waxa diyaasa in dhahaagu shaqo gaar ah qabtaan dhagahaagu shaqo gaar ah qabto sanku shaqo gaar ah qabto ayaa hormoonada bilaabay kuna shaqooyin kala gaar ah qabtaan kadibna hormoon labada hormoon mid waxa la raa follicular stimulating hormone hormoonkaas wuxuu awood u leeyahay inuu xanta diyaariyo FSH-ka hadii FSH-kaas marka xadiga ku filnaa la waayo ama oo seen masraxba ma diyaarin karo marka markasta hormoonasi ay xadi ku filan la helo macnaheedu waxa fiican baa diru marka hadii hooyadu walbahaar ku dhaco walbahaarkana maskaxda laga xukuma marka hormoonasi loogu talagalay ma shaqeynayaan marka walbahaarkuna isaguna uu saameeyay laakiin habdhiska taranka kamid maaha waxyaabaha kale ee habdhiska taranka kamid waxa kamida weedkii ama overweedkii hadii salaano kale buurnaansho kale ama qofka dumarka buuranto kale iyaduna dhasho way saameynaysaa sababtoo ah waxaa jira hormoono hormoonkan estrogenka la dhaado marka ama waa hormoonta badan gidaarka diyaariya 12 casho horeya waxaan sidaha qofka dumarka lagu hadii marka hooyada buurnaato buurta lagu keydiyo hadhu makaanka xadiga u baahna ma heli karayo taasina su'aal soo nuugaya hormoonka marka gidaarka ilmuhu gelaabo diyaarinaya marka hadii hooyada buuranto buurtu dhex gelaya sala ajigaad xad ku filan lama heli karayo ma soo gudbay wal xad ku filan lama soo nuu karayo marka storage kiis waa baruurti marka baruur waxa lama tahay guriga duq alaab badan ka bixisha ku dhax tuurto si degdeg ah ma heli kartid haday aad u dhubnaatana waa sabab iyadana saameynaya waxa haday caatatay waxyaabaha kale kamid ah iyada caatana marka meel storage ki marku faad kilo keydina waayo ama baruurti lu keydina dhig ku raacaya marka iyadan saas u saameynaya waxyaabo kale saameyn kara waxa kamida terror kala duqof ku leeyahay ama qanjirkan oo kula dhasho saameyn kara hyperproteinemia hadii hooyada hormoonka caano ku bato kale iyada dhasho ka saameyn kara dhammaan qodobada aynu sheegnay inagu islaamaynta balwadaha aad uma lihin waxyaabahan sheegnay oo dhani waa waxyaabo dhasha diidi kara laakiin aan habdhiska taranka imanayn waxaanu soo noqonnaa waxyaabihii dhasha saameynayay ugu dhibaatada badnaa ee habdhiska taranka imanayay iyaga shan qaybood baaba loo qaybiyaaba kow inay ciladdu ay ka jirto maskaxda hormoonada waxanta diyaarinayay ama ay hooseeyaan ama ay sarreeyaan hadii tusaalahaan oo kale ay hormoonaasa sarreeyaan inta badan waxaa ovarian fail hormoonka sare u degi waayo macnaha markasta hormoonkaas maskaxa ka imina u sarreeyo hormoonka FSH-ku wuxuu kuu sheegaya keliyaata hadduu FSH sarreeyo macno maaha gabadhan ma dhasa laakiin wuxuu kuu sheegaya keliyaata inuu responsigii ama jawaabtii ovariga uu xasida u keeni lahaa inuu waayso kadibna maskaxdu aada soo deynayso hadday hormoono sarreeyaan ama ay hooseeyaan waxna diyaarin karaan taas dhasho way saameynaysaa qodob kalaad waxa weeyaan in markasta la yimaado ovarian server qofka dumarka kayd waxaan ay leedahay haddii waxanteedu ay gabadha yaraato ay waxanteedu yartahayna chaniska uurkeedu yari maanta dunida casri bay maraysaa awal waxaa la ogaan jiray ninku aduu inuu guursado inuu dhali karin ka la ogaan karay maanta dunida waxay maraysaa hooyada marka baaritaan loo sameeyo iyadoon la guursanba ifan haddii citaa la baadho in la ogaan karo inay caad u dhali karto inay caawimaad ku dhali karto inay dhali karinba marka hormoonkaas wuxuu saadaalkaa siinayaa oo bridigtikaa siinaya hooyadan mustaqbalka awlaada si u dhali karto iyo dawooyinka qofka dhakhtarku siinayo qiyaas ahaan buu ka qaadanayaa waxyaabaha kale saddex waxaa kamid ah waxay leeyihin dumarku gidaar la endometrium waa hooyga ilmuhu gala marka makaanka gudiisa ku dhex yaala waa furaash ilaa ilmaha ugu talagalay bil kastaba hal mar buu samaysmaa gidaarkaasoo kale hooyada marku macluusha gadayo waa inuu noqdaa 8 millimeter iyo wax ka badan hadduu gidaarkaasoo kale infection qaado ama atrophy kale ku dhaco isaguna dhasha uu saameynaya dhasha uu saameynaya waxyaabaha kale kamid ka waxaa kamid ah in maxay toolaa ooyin ku xileen tubis bay leeyin laba tuumbooyina oo midiga bidix u kala jira haddii tubiskaasoo kale saddex siyaabood bay inta badan dhashoo sameeyaan
waxyaabaha congenital abnormality baa la dhahaa inay tuunbadu dabiici ahaan ay gaaban tahay oo overigii ay ka gaaban tahay isla markaana ed waxanta ayna ka dul qaadan karin iyo sidoo kale in iyada adheshan ay hooyantay naxdo kale ama fasha qaado inay xubka sare mandhi caloosha xubka sare ku dhigto kadibna ay overig ka sarreyso ayna waxa la rabaa inay saas ku dul fadhiyaan se waxanta u qaadan karto haddii markaa ogaansi ka sarreyso waxanti kama qaadan karto iyana xidhan tahay tuunbaduna iyadana waxyaaba u badan ee dhasha saameyn kara sidoo kale waxaa ka mid a makaanka ama serfigiska makaanka baabkiisu inta badan hadduu infection qaasma furayo waxaa ka mid a makaankao kale haddii ay buro kale ay ku taalo ama waxa congenital abnormality oo samayskiisu makaan qaar baa lead septum la dhabaa u dhexeeyo kale bicoronal uterus baa jira oo heart shape oo kale heart oo wadna hoosiisoo kale soo gelayo kale waxyaabahaas kale way saameyn karaan adhesion oo kale hadduu dhaawac soo gaadho isku dhigo kale uu saameyn karaa waxyaabahaas waxay wayahay doctore wax badan ayaad oranaysaa oo sharaxaad badana markaasi bixinaysa dadkuna inay fahmeen waan rajaynaya waxaan dib ugu noqonayaa arrintaa ka hadashay la xiriirta buurnaanta iyo caadada labadaba haddii markaasi culays uu ka jiro xalku muxuu yahay sideese suurtagalnimadu tahay oo loo baahan yahay gabadhii si ay uur u qaado marka qaar waxaana soo maraa dadka waxaan ku dhanaa qaar miisaanka iskarida oo iminka alxamdulilah ku guuleystaa jira qaar soo maray oo meelo badan soo maray oo kula miisaan kordhiyana way jiraan marka macnuhu waa maxay hormoonkan istarjiinka la dhahda aan waxaan aqaana iskuroone ragga si naqaana gabadha dhubanna ma jecla gabadha buran ma dhexadka jeceliin marka macnu waxa in hormoonkan maadaama marka lasoo saaro meesha lagu kaydinay ay xaloosha tahay weliba haydha inta badan abdominaalka caloosha ay tahay iyo boodiyaa tahay haddii xaddigii markaa uu waayo baruurte uu gelay uu waayo hadduu xaddi badan dhex galana laga soo hadhow tiro xaddigii lagu fanaa lagama helayo ma marna ma ku dhexlumaya marka markasta meel dhexad kala qaatay markaa waa gartay dhaxal ma noqdaa marka doctore mawduucan dhalmo la-aanta ma noqdaa wax dhaxal ah oo layska dhaxlo hooyada ay ama aabuhu uu ka dhaxlo hooyadiis iyo aabbihiis saasuu saameynaya dhaxal ma noqdaa marka dhalmo la-aanta wuu noqonaya dhaxal horta sida caadiga way noqon kartaa oo marka sharci markaad eegto marka dhinac baad ka eegto imika tusaalan hadduu inanta hooyada dhiiggu hore uga go-o iyadana shan sano ka soo horeynaya ka soo qaada inanta hooyada hadduu dhiiggu kontan kaga go-o iyada afartan shan buu kaga gaaya hadduu hooyadeed kaga go-o afartan shan iyada afartan buu kaga gaaya marka xaddigii ay hooyadeed ka soo dhacashay xaddi ka yarba ifka lemaysaa mar walba marka iyadu dhasha way saameyn kartaa waa gartay iyo calaamado iyo waxyaabaad ka sheekaysay ma jiraan marka doctore calaamado uu isku fahmi karo qofka inta uusan idiin imaan ka hor inuu markaasi yahay qof ugxantiisa ay bacarnimis leedahay iyo in aysan ahayn ma jirtaa wax uu markaasi ku fahmi karo qofku ka hor inta uusan aqoolooyinkiina caafimaadka idiin imaan horta waa laba kala nooc rag iyo dumarka gabadhu inay dhibaato waxyaaba kuwan karta waxaa ka mid a markasta oo dhiigga dumarka waxa laa saddex marxalad buu maraa haddii gabadhu dhiiggeedu xilli cayban ku yimaado oo xilli cayban ku go-o una xanuun lahayn macnaha ugxanti wax walbay fiicanyin hadduu dhiiggii waqtigiisi uu yareeyo xilli imanaya aan la garanayn xilli una go-ayn aan la garanayn markaa dhibaataa jirta qofka dumarka hadduu markastaba dhiiggeedu sixmi waayo uu yahay dhiig aan si fiican aan u imanayn khalqal ku jiro taas waxay muujinaysaa inay qofka ay dhibaata haysato marka waxa ugu badan qofku galan karaa waxa weeyaan dhiiggu wuxuu ka turjumaya xaaladaada salaamka waxa laga soo qaada maxamedo markaad gurigaaga ugasoo gasho waxa laga yaabaa dadka guriga jooga ama adla xafiiskaad kala shaqaysaa inay ku dhahaan maxaad mar warwaad faraxsan tahay marna maxaa ku dhahaa midna waxba ma sheegin waxaa qalbigaa ku jira wejigaaga laga daalacanay soo ma dhiiggani wuxuu ka turjumaya qofka dumar ka imanaya xaaladda gudaheeda hadduu xilli fiican ku yimaado uu xilli fiican ku go-o xanuun waxba toona lahayn macnuu wax walba wanaagsan weeyaan hadduu inta badan dhiiggu khalqa kaa markaasoo kale haddii waayo hor waxuu ka dayna markasta maxaa ka imanaya maskaxdii hormoonad cusa hadduu wax walba oo ka yihin xilligiisu ku imanaya haddii bilbil shanshambiloo maqnaado markaa dhibaataa jirtuu leey markaa marka taasa markaas sabaysa marka qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay doctore marka waxaan kaa rabaa muxuu yahay marka factoriska saameynta ku leh arrintan bacriminta iyo sidoo kale ta dhalmo la-aanta iyo qodobada saameynta ku leh ee u baahan in qofku uu ka fogaado maxay yihiin horta waa anu wallahi dhibaatada markasta aan dadku eeda waxaa ka mida sameeyaan ayna dadkuna aada u faahsanin ragga dumar ba waxooyaan markasta waxaa loo baahan yahay labada qof ee lamaanaha tusaalahaan oo kale orta kow inay waqti wada qaataan laba qodobka muhiimka waxa weyaan marba kala taliyaa inay dadku iska daayaan tusaalahaan qof dhakhtar buu tegayaa dawaa la siinayaa
marka dawada la siiyo isagoo dawada dhameeyo mu dhaqtarka u tagaya qofkaasi wax loo tarayaa aanu tuma jiro waayo waxanta ragga iyo dumarka loo kala duwayn ee hadii la eego hooyadan xabadan waxanta maanta diyaar garowday maaha mid maanta iska diyaar garowday waxa la ilaa labada bilood ee u dambeeyay process ku soo jirtay waxa la waxanta wax soo marta bromadalis ba la dhahay soo marta oo soo saasay primary iska dirbay soo marta bari antral ba soo marta markuu dambeeyay antral ba maqta dhoomanti foolka xabadii la doornay baa noqotaa marka marka xabadan waxanta hooyada maanta halka si diyaar garowday labada bilood ee soo socday soo shaqeynaysa oo process bi ku soo jirtay waad soo lugeynayo doonaa doonsanaad inaad af gooyo qabato marka aad imka tagtay mid tagtay waad dalay qof ka soo reeyay ay ku hortagay sama marka halka hooyada iyo dawo socota oo dawadii hore aan dhameysanin ay dawo kala bilaabsan markasta simkaga la qirxinaya waxa ugu badan waxa weeyaan qofkii isagoo dawo dhameysanin ay u dhaqtar kala tagayaa haddana dhaqtar uu bilaabaya laba dhibaato ay leedahay kharash ahaanna way leedahay kharash ahaan qofka dhibay ku tahay kharash wax ka daranna isaga systemkiisi oo dhan bay khalqalaysaa marka dhabta waxa markasta waxaan kula talinaa haduu qofku dhaqtar tago inuu dhaqtarkiisa ku koonaado inuu karsanaa horta dhashay ilaahay ma qofna qof ma siin karo ma qofka duu ilaahay kugu talagay waa heli wuxuuna ilaahay tooyo heli maysa laakiin waxa muhiim ah qofku dhaqtar ku koonaado dadkiin waxay u badan wax la oorisayd qofa maanta adoo maxamedo maanta loo amaanaya dadka cabdulla loo amaanaya inuu khayr qofka ugu jirin baa dhici karta qofkii toos markaa miyimadu waxa mar kasta waxaan qofka bilaaanka waxa u wanaagsan inuu maxay too dhaqtarkiisa ku xunaado uu la joogo xaalad la socdo haduu dhaqtarkiisa waxba ka fikiraysa cid kaloo bedelaya laakiin qofka haduu sun socdo noqdo uu dawo cuno uu dawo cuno marba dawo qaato taas waa dhibaato marka qaar waxaa ku imanaya beeshin dawota maalinta waxaa kiisa wax hastaa qof bukaanay mid dawo soo qaatay kombuyuutar baan saaray saddex mudhoog waxaan u diyaarahay saddex mudhoog waxaan u diyaarahay kadibna aan wax kalama qaban waxantimaan leer ku cidoweero kala siiyey hooyad mataanay qaaday saddex baa ahayn xabad baa ka xumaatay laba ogaagay markaa markaa mid waxaan qofkan broceska muddu soo socday markaa marka kula ta qofka inuu dhaqtarkiisa ku xidhnaado uu wax kasta oo lagu dhaado ka warkeeno waxaa laga yaabaa qofka u tagsa inuu khirbo kugu jiro baa laga yaabaa marka inuu qofku mar kasta dhaqtarkiisa ku xidhnaado waa sheegaan kula taliya qofka kiisaska ugu adkaay la kulantay horta kiisasku aada bay kala duwan yihiin waad dareemi kartaa maskaxiyan iyo aqliyan qof muddo 8 sano ama 5 sano ama 10 sano ama 11 sano aanu muddoamkan shaqeynaya inta bukaamadan ogahay googles waxaa ka mid waxa ugu badan muddo 13 sano waad dareemi kartaa hooyo 13 sano lahayd oo rajo mar walbaba lahayd in calooshada galo 13 sano reer lahayd oo weligeedna uur qaaday maanta uur qaada farxaday dareemi karto waxaan qiyaas karin waxyaaba aad ku cajiib waxaa ka mid waxa jira bukaamada mid ka mid a nin ka mid a bukaamadeeda oo 52 sano jira oon weligii wax awlaada loo dhalin dhibaatada haysatay keliya tahay waxanta socodkooda aada u liita oon alxamdulillah daweynay oo maanta isagoo 30 sano wuxuu raadinayay ilaahay maanta 52 jir ku siiyey waa waxaa dareemi karta qof muddada intaa leeg oo cita rajo dhigis ka noqday maantana lagu yihi aabbaa lagu noqday 30 sano wuxuu raadinayay nin 30 sano oo guursanayay intaasoo dumara soo guursaday oo kala duwan oo wax aan u dhalin markaa maanta uur loo qaado farxad dareemi karo waad garan kartaa marka waxyaaba u baxa qof muddada intaa leeg mar qaar wax laga yaabo qof laba qof oo sanad lahaa inuu ku yimaadaan anaguna daa muqdisho fartirasa waxaan xoogga mar kastaan usoo saarnaa dadka muddada dheer lahaa waad garan kartaa hooyo muddo 8 sano ama 5 sano guri cidlaa dhexfad ilaahayna jeclayd inuu gurigeeda wax ugu soo kordhiyo markakasaantu aada bay badan yihiin imkaana muqdisho fartir alxamdulillah waxaan maraynaa maanta inaan maxay tolaayday ama maandhaaf ama maalba uu qof uur yeesho bukaamadaan daweynay taasina waa guulo aada wanaagsan waxaa laga yaabaa ugu yaraan inaan maxay tolaa bishii 18 ilaa 20 beeshin ku dhawaa uur yeeshaan bishiiba marka taas waxaa kutusaa marka beejiga hadda la socoto berigoo lambaraan qori jirnay minkuwaan iska deenay sababtaa marka lamba ay dadkii bateen inaan lambaro inaan sheegno qaybo kama weliba intaan ognahay waxaa ka badan intaan ogay dadka anagu aan ognahay waa dadkaan dawada siina oo waxanteeda la socono aan gacanta ku hayna dad badanoo guryaha ku qaata marka waxa lagaa ku tabaado hooyo 7 bilo uur maraysa aadan horeba ogeyn marka kaysaska ugu badan iyo qof lagu yihi waxyaaba aad ku cajiib waxaa hooyo kuu timid oo lagu yihi ma dhalisid haysdaalin kadibna iyadu waxa buu fiican kadib dulsa alxamdulillah uur qaaday hogaas waxay dareemi kartaa maaha waxa dhammaantii qiyaas karto qaabkee dadka u baartaan oo la tacaamushaan nintuatan badan dumarka inteeda badan saddex shan baa muhiima la baadho in hooyadan la baadho hormoonadu si fiican ma u shaqaynayaan in la ogaado hooygii lagu gelayay ma fiican yahay iyo in la ogaado marakil mari waa saddexa shawn saddexa shawn mise inay fr adduunyada maanta la baadha waa saddexa shawn in la ogaado waa saddexa shay ee lafdhabarka u ah arrimaha dhasha ragga iyo dumarka oo ka cabanaya xagga dhalmola-aanta nambarkeeni ku badan ragga mise dumarka horta labadu way badan yihiin oo ragga soomaalinta badan waxa aaminsan yahay ninku inuuna raggu cilad badan lahay laakiin ragga laftiisuna
مربو حلا بارد شهود سبلا بارد حلقي كتردي دي سعود كذا لقيا قاب كذا لقيا مركها ما ورنا كلامه ده بقى أدبو بدين رجعنا نوي مادن دمر كنا نوي مادن ما خرجين تبعنا سقو حاسين دار عادي ودرين كيسو كلا يرادو رشوا سامينا يا أو قف كم بلادنا كواي وحنت دمر كم عدام أنا هنا وح حلك استبل هلك رايو عدو نينكو سو حيسا عدو عوا واجب يسو جتو أو وحيس لكن قبل تيد حلو البابا ديار ما مركها مركز تو أبا ويرادو ربيتان كيس يرادو وامد رشيا سامينس سرعدولي واحد عن كله إنه وركيز حساسية إن أفضل ما أنا كوي ما ذو حاضر دعيسة أو حنتيسي بارس أو سمينيسي ده تكي إنه فهم كل إنه يري وصوت كل حشوت كل بنية وكان حسي إنه حنتيسي بارت أرت أنا ومدام فرتيلي تناي وصلت كان تين على لمبريال عن أجنو إسلامك أنا كان تين عن قف وقت كفلانسينا isalmaka breakfast aan ka dhigno oo xitaa labada hadii ay yidii maadaan maanta labana walaaliyooday maadaan waan kala reebna inani aabi waan kala inani hooyo waan kala laba hablo walaalada laba saaxiib waan kala reebna markasta xogta qofka aan u tala galay inaan u ilaalino ujeed ma ay waxa uu ka qofka wax xasaasiya waa wax mustaqbal ku saabsan qofkan uu ramaya baritaal wuxuu ku oran doono ma garan karo marka markasta aan isku deena waxyaabaha bulshada marba dhibaato ay noqdo xakamayn inuu qofkii ku raahdo marka qaar waxay soo marta inu qofku ku raado aniga haduu qofkii la galeen shaqay im qaban mayst qofkan kale dheer ila socon macnuhu uu xogtiday qof uu xog isaga bixin kara oo inta badan maxay toolaayday ina dhaqtar la shaqeysa macnuhu qofkan wuxuu doonayaa qof ama saaxiibin ama jaariin inuu soo raaco oo xogtiisa furti ma wacsan waayo naftaada ka waramaya qofka ka warabsa qoyskaagi ha mid marka sabab reason aad cid kale uga leetaa ma jirto qofka hadii uu isaga xanuusanayo haduu dhaga culus yahay hadii dhaatay wax yaaban gaar wa keen kara laakiin qof maajur aqal qow ma de xogtaada arimaaga aad u sheegtaa la doonaya waa dhaqt istaalkii waa kula anaga xogtaada ku ilaalinayna aduguna xogtaada ina shitaa loo baahan yahay marka inta badan waxa dhacday hooyo oo saynanteedu weena may hooyo shalay inantaadu inta la guursanin laakiin hadii la guursanantaadu ma joog marka inta badan ka reeba marka ma ogeli marka aqbalaha suu ay ku soo noqdaan habeen waagi barii taageen laakiin dad badan kooy la qabsadeen oo intii aan shaqeynay oo iyaga koornaya la islaama galo oo ay hadhayaan laakiin intaan qabsano inta kale waxaan kula talinaynaa inay markasta ayagu maadaama qof maskaxiyan oo fayow yahay oo qof qaangaar u yahay dantiisa uu sheegan karo waa ay qofna naftiisa turjumaan looga noqdo moqt ma aha qof looga turjumaayo ma yihiin qof af Soomaali ku hadlay kula hadlayaanahay marka riisana cid kale noo soo dhac gashaa ma jiro aan inta dhaqtarada amaayla muqdi ila shaqeynaysa waa dhaqtarad dhaarsan oo niyadu xogti ayna ka gudbin laakiin ma aqbalayna laba bukaan ama dhowr qof kale meesha soo fariistaan marka waxaan isku dayna inaan xogta bukaanka ay noqoto mid xafidan marka one by one qof kasta laba qof la maanu isla soo geli kara qof kale ninkana kaliya soo geli kara inta badana mid walba saasa loo sameynaya waa hagaag wali waxa la socotaan daawadiyal barnaamijka la hadal dhaqtarka reer yahay tv ga shabeelle magaalada muqdisho barnaamijka maahda ka gaarta waxaan martay inoogu ah Dr. Cabdiweli Jamaal Axmed dhaqtarku waxa uu ka soo howlgalay xarunta bacriminta ee Asira ee dalkaasi Suudaan muddo shan sano ayuu ka shaqeynayay Harar Medical Center oo Hargeysa ku taala ayuu iyadana ka soo howlgalay dhaqtar ka soo shaqeynayay haddana waxa uu dhaqtarku ka howlgalay xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Muqdisho Fertility Center oo ku taala magaalada Muqdisho kasoo horjeedka wasaaradda arrimaha dibadda waxaan hadda ay furantahay xarunta muddo sanad iyo 6 bil ku dhawaad ah dhaqtarka darajada koowaad ee jaamacadda waxa uu ku diyaariyay bachelor of medicine bachelor of surgery wuxuu si gaar ah u galiyay waqtigiisa infertility-ga ama dhalmo la'aanta muddo 8 sano iyo ka badan ayuu khibrad ku leeyahay oo uu qabiir ku yahay markaas xanuunada la xiriira dhalmo la'aanta gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay waxaan rabaa doktore in aan uga faa'iideyno bulshada markaas ina daawanaysa in farriinta aad u marinaysid maanta Shabeelle xaruntiina Muqdisho Fertility Center ee ku aadan dhalmo-la'aanta xaruntaas dabcan farriintaada oo bulshada ugu gudbinaysid ayaan rabnaa ugu dambeyntii horta kulli laba arrimood baan ku soo koobayaa saas sheegtay weeyaano bilaadan awood leh inuu dhal bixin kara ma jiro qofka kugu jecel iyo qofka kugu nacay u qosayn kara maaha wuxuu kaa celin karana maaha laakiin laba arrimood badda kula talinayaa mid waa mid kooxda weeyaan in ay dadku dawo marka loo bilaabo ay dawadooda qaataan ay iska daayaan iyagoo dawada hore dhameysan oo muddo joogin inay maxay toolaahayday ay marba dhaqtar tagaan oo dhaqtarkooda ku koobnaadaan talabaadan ku daray waxa weeyaan labada dhasho maaha cilad dumarka u gaara
ما هنا إلا رجوع قارة إلا ده شوف فرتيل تروح قوة بقولك أفرت نك كمان كرتا بقولك أفرت أنا قف كده مركا لا تنلبو ذا وياك مركا هنا رجس وما يسكت دايان إن دمر كتير نختار دران بس لبض قف إلا ما نوب أي بارتان سمايان مركا قوة عصام مرتا قف دمرة ولا غيابه إن الشمس صار أمي لحسن يسبارسي وح إلا ذا أنا قبي كدي من حق إنك علده غبت مرك هي ده إنك علده عن كيله وحتى أيه الدور ده الحبيب رتانسين أو سكوت ضيع يلا صدق بلا لح بلاد إن أنا سوي حنس عن كوب عنه سأعده تنور من كوت ماذا بدك كدي من حاسك صور قادم مرك عم قلت تلامير ربا إن أنا علده هين وح وكدو مرك هو جارة رجع دو مر بكاي ما كرتوا قف كستو بلا هذا أنا أمان إن هالنقطة أمان جوار هالنقطة هذا ده شو ما هجرنتين إن أنا نورش هذا إنت كنا دل دونت هذا قول ده ليه أيه وحنت أصلي مكرتا marka maadaan wixii boo ahaan wax garantiina oo dad qaar wax haystaan haddu mar wax dhalan hoosina dhalay ninkuna weligi ma dhalayo gabadhu weligi ma dhalayo dhalay ka haystaan karta waxan taas dhibi karta hoor waxan waa hoor system shaqeynaya hadii hormoonadu wax isbedelan waxba isbedeli kara infection ma qofkii ku dhici kara tuunbooyinka shaawd raga soo mara saaxilmi karta hooyo tuunbada ba ka xilmi karta keedku waxanteeda wax ku dhici karaan maadaama garantiin una hayn marka markasta waxa muhiim ah labada qof ee lamaanaha inay baaritaan ay sameeyaan ba muhiim taasama ka markastaba aan ku dhirigelinaya oo aan hal qof oo kale tan bartaanka lagu koobnaane iyo in dadku inta badan ay hal dhaqtar koobnaadaan oo duwinka si fiican u qaataan wixii talee dhaqtarku siina ay sidoo u qaataan waye wa ma san tahay gudahan dawdiyal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka la hadal dhaqtarka raadiyaha TV ga Shabeelle magaalada Muqdisho barnaamijka sidan hore idin kugu sheegay waxa martay ugu hadal dr Cabdiwali Jamal Ahmed oo ah dhaqtar أنت بدن أما شقدي سؤال تهاي حنو نظر لحرير الملأنتا سيدا أو إيش يعين بالشب بدن أي مارك تقص مركز اللص أو إلى هاي أسوأ مرسيي إن أي مركز هران أولاد يبعرمنت وكنت هذا إن سيداس أي برهمش كنا نوجد إن يهاي حرنت مقدس فرتيل تسنتر أي كهول كار دختركو أنا كوبقنا يعني جو محمد عبد الله برهمش كنا لسه عطيني تاني برهمش كنا عين أنت إن داود يلدب وكل مدانه نبت جليه Thank you.